بسم الله الرحمن الرحيم كورانتي وعن او وناكسنا داوضي الملك ساتشوكتان ومركله ايو برنامج كي عافمات كاوي دين كي مانا يا كالسان تي في ستودي سا مقالة لندن برنامج كي عافمات كانت داوضي الكل بوحا نكسو قادنا موضوع كساب سان عافمات كا ونسلان نهي مركا ان بدن دادك سوماليات كودا هام ملي جوغان واي كفا ايدي سان كران وحانا مركله اوغا مهد علينا يا كسو قيب قلك برنامج كي عافمات كا واي مركستان نغلا سو قيب قلان كل بدختار كميدا دختار سوماليات اي كاول قلا xarun caafimaad oo ku taala gudaha magaalada London oo lagu magacaabo Walking Clinic gaar ahaan xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Waxaa habeenka caawa iyo barnaamijka caafimaadka waxaan jecelahay inaannu ku soo qaadno oo aanu ku qaada dhigno mowduuc ama xanuun kamid ah xanuunada in badan ee bulshooyinka caalamku ay la ildaran yihiin kaasoo dabcan saameyn ku leh bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaan uu ka loo yaqaano kansarka. كاسر كنا طبعا واق النوعية بدنية هاي أو إلا بقولنا صداع دخاتير تشاجن أيوك القيب سما قياس أهان لسمية وضن كان إنجليزكا سنة دي لبضة كون إيشان يتوان كينا وحال أوغادي إن دان لغو قياسي لبار دبيع شان مليون أوقف أي حانون كاسي لا إلدريهين سنة كستا قود هان عالم كماركا لا إيغانا إن أي قلن تان سنة كي سيديد دبيع شان سيديد دبيع لبا مليون أوقف وهذا واحد جعل الله مركا أنا مركا ورقة مهد علينا دكتور أبشر عبد الله مصور وكم إذا دخاتير تاني نصور شيء يعني إيه كاول قال حرون تعرف ما تي ووكن كلينيك أنا مركا ورقة سودوي هذا يا نودوي وما سنت هاي فيصل وهذا قدام هذا واحد جعل الله بس يعني مركا ورقة إسكرا أوجان إنه حنون كان يقابيه سي إنه عيد سي إيو أصل أهم بقى إنه واحد سبب واحد جعل الله يبل إنه مقال أنه يدك صوت يارينا أو هردعة إن مركا ورنا داوتان daawashoon aksan dan waxaan isku soo noqon doonaa daktarka ayaan su'aal ahaan u gudbin doonaa hadii ilaahay raado daawashoon aksan one out of every 3 women will be diagnosed with cancer but despite those huge numbers most individuals don't know what that really means at the simplest level cancer or cancer cells are cells that have lost the ability to follow the normal control that the body exerts on all cells. In our body, we have billions and billions of cells, and they have different functions. It's a very complicated process under incredibly phenomenal control. And if something goes wrong and that control is lost, and particular cells escape the normal control mechanisms, and they continue to grow, and they may spread, that's what we call cancer. Those cells together, we would call that a tumor. Specifically, cancer is a malignant tumor, and we call it malignant because not only can it invade into adjacent organs, but unfortunately, a cancer can spread to other tissues, and that can be life-threatening. Cancer can actually occur anywhere in the body because there are cells everywhere in the body. In women, one of the most common cancers, of course, is breast cancer, and in men, prostate cancer. And in both men and women, lung cancer and colon cancer are common cancers. It's important to understand that the cancer that occurs in one individual is very different than the cancer that occurs in another, just like those individuals are different. So a lung tumor in one person will be very different from a lung tumor in another person. Once the diagnosis of cancer is made, of course, the next obvious question is, what do you do? There are several things that are really relevant. The stage of the cancer, which is information about where is the cancer? Do you say it's a particular kind of cancer? How much cancer is present? Has it spread? Is it in lymph nodes? Has it spread to other organs of the body? Cancer treatment actually is very complex. And part of the reason is because cancer is this constellation of over 200 different diseases. They have common characteristics, but they're all very different from each other. In addition to that, the cancer itself is not homogeneous. There may be 3 or 4 or 5 or 6 different slight variations in the cancer cells that are there. People ask, why? Why does my cancer not go away? It shrunk by 70%. What's wrong with the other 30%? Best therapies that we can kill the cancer if we don't treat the pain. To tailor treatment in very specific ways. We believe that in the future, many more patients with a number of different tumor types will potentially be able to benefit from the advances in precision. Waxa ka daawaday muqaalkaasi waxa uu hordhac u ahaa xanuunkan caawa aanu rabno inaan ku qaada dhigno dhaqtarkuna uu naga qayb qaato si uu macluumaad guud ahaan u siiyo bulshooyinka Soomaaliyeed.
موضوعنا جعل له يدو سان كدواجناي او بدن يحي ان قيبها كلا دوون اي حنوكان كانسركو وحنو جعل له قيبتا دنبه انو فوكس كسارو اما انو ديرتو كسارو وانو كو قادا دغنو غار اهان كانسركا كو دعا ناسها هاوينكا وهاك دكتور ابشر وحن جعل له سؤاشو هوريسن دبعنا كويدينيا ان ساينو اركاين موقال كان و خو كبخاي لغه افكا انجليزيكا ان حنوكا كانسركو ان بدن ددكا برشوي تسمى دقيه إنه كبطاي طبعا يقيمه سكالو تمر ورقة وروح نشعل هاي سوش أهر سينا كويدية تاي كانسر أو حاد هاي أوكي كانسر إن فيصلو و جروب أو عذراء أو إلا بقول نوع جاري أي واحدنا سي كلا غير سامي كنوع كاستا كانسر كا أنا لو عن كاستا مثلا نجير كنا أونوجيو أونوجيو داس وحيليه البروغرام وي وي كودين تان marka ilaa had la gaaro uu walba uu dhimanayaa wala bedelaya booskiisa waxa regulaaraya ama habeeya dhacaanada jirka kamid ah ayaa habeeya unugyada qaar kamid ah ayaa hadalkii ama amarkii ma qaadanayaan ee bro unug kasta wuxuu ku programaysan yahay waqtiga uu dhimanayaa wala isdila way hadii amarkii uu isku dili lahaa uusan qaadanayn marka wuxuu bilaabayaa inuu iska sii bato wuxuu ka baxayaa kontroolkii ka baxaa sidii wax waasho kale oo sii badanayaa soo kaas ayaa wuxuu sameynayaa badasho soo loo markuu soo batabato oo koro oo ka baxo amarka uu diido ayaa markaas waxa uu magacaabaa tumor barar ama uu noqonaya in asaga hadhow kala baxayo oo markaas uu noqonayo kansar kansar waa kan xun oo faafaya dhibaato keenaya sababo badan oo jiro dartoodo soo waxaan ka soo ku qeexi karnaa unugyo ka baxay kontroolkii aan maqlin systemkii oo jirka aan la haysanin oo iska maxaan ku dhahaa badanaya ayaa markaas waxaan ku caawi karnaa kansar ku caawi karnaa way aan san warbixintii horba ka dhawaajinay qaybiisu aad bay farbadan yihiin boqol nooc ay gaarayaan boqol ah waa gartay aan waynu dhaadhici doonaa dabcan mowduuca aan habeenkan aan wala fadhino qaybta naasay hawaanka laakiin waxaan jeclahay bal aan qaybaha ugu muhiimsan ee nooga taaban karta ha in waxa jira maxaan ku dhahaa in kuwa ugu waaweyn oo aad hadda dadka u dhameynayo ayaa waxa asagana kamid ah kan haweenka ku dhaco kan prostata ku dhaco kan sambabka ku dhaco iyo kan colonka ku dhaco aadi usoo batin iyo dadkan waxa ku badan kan maqaarka ku dhacana uu ku badan yahay oo light ultrasound keenay waxyaabo fara badan ayaa loo malayna inay keenaan si fiican oo xaqiiqa exactly loo ma sheegi karo laakiin waxyaabaha kamid ah waa isbeddelka ama environment aha ama genetics-ka dhalka oo ku dhex jira DNA-da oo especially kaas oo dhibaato ku dhacda ayaa waxa keenaya in unugii lumiyo control-kii oo baabiyo markaas uu saas u qaado kaas oo iman kara ama banaanka ha noqoto ama dhaxaltooyo ha noqoto ama waxaan cunayn ha noqoto alcohol isticmaalayo sigaarka la cabayo waxyaabo aad u tiro badan oo faktara ah markay falgalaan ayaa mid walba keenaya mid kastana wuxuu leeyahay sababo keena oo macnaa iyo dhibaatooyin aan sayo u gaara soo mid walba waa gooni lama dhamayn karo wax hal subject ah maaha tusaale ahaan leh hadaan kaaga soo qaato kan sababka ku dhaco badanaa waxa aad u keena sigaarka dadka laba baaqiyo intaas xabo oo waqti badan na cabaayo sababku ku dhacaya nooc kamid ah sababku kuwa ku dhaca ayaa afar nooc kale ah soo hal kamid ah xaaladahan small girl adiga tirada ku wayeen marka kan oo hadda caawo waxaan si galeena kan ku dhaco haweenka nasaha ugu dhaca asagana aad qatartiisu u badatay laakiin inkastoo dadaal aad u fara badan oo loogu jiro way in kalaftigiisa marka hadda in u dhaadhacno mowduucan kansarka haweenka nasaha ka dhaca kaasa qayb si kala ah somaha aad iyo aad in kansarka caadi ahaan marka ugu horeysa dhinac kastaad ka fiirin kartaa oo kala qaybin kartaa waxa dhigi kartaa mid fudud iyo mid oo qatar ah oo faafa banaan iyo xidhaan malignancy ayuu ku magacaabayaana ka fiirin kartaa naaska laftirkiisa labadaas ku dhici karto mid faafa oo dhaqsi jirka galo oo dila qofka iyo mid meeshiisa ku ekaada ayaa jiri kara ma fahantay iyo unug uu ku dhacay ku xiran tahay maadaama naasku uu ka samaysan yahay dufan iyo qanjir dhacaan keena caano iyo lymphonodyal waxay dhahaan qanjiro yaryar mid kastoo ku dhici karaa
magacaas uu la baxaya ama tubada caanaha soo maraya laftirkeeda ayuu ku dhici karaa soo maga iyuu qaadanaya soo marka waa qiyaasi kartaa inta nooc uu noqonaya kan keligiis waxay aad baad mahadsan tahay dabcan kaasi waxa uu ahaa doctor abshir oo hordhac naga siinayay xanuunkan ay nacaawo fadhan ee kansarka gaar ahaan ka naasaha haweenka ku dhaca wayba marka hore aan mar labaad haddana codsado muuqaallo ku saabsan ama sawiro sida ujeedaan naaska haweenka wuxuu ka samaysan yahay kuwa dhexda ku jira waa qanjirada gacaanka soo saaraya haweenka markii dhalaan caanaha samaynaya kan oo yelowga ah baart yelow ee e ku qoran tahay waa dufan tishu baruur ayuu ka samaysan yahay waxay ku dhegan tahay derbiga oo xabadka ah muruq oo doctoral laba ayuu ku dhegan yahay waxaa imaada dhiig aada u tiro badan waxaa imaada lymphatic system waxa la dhaha oo maxaan ku dhahaa qanjaradii yaryaraa ayaa aada u controola maadaama organkan hadda caano uu bixinaya oo hooyadii cunugii ay siinayso marka uu difaacaya sida uu samaysanya normal halkan waay kan waa hab ka mid ah markii oo shay gudaha lagu arko tumor dar habka loo bixin lahaa oo looga saari lahaa ayuu kan ku saabsan yahay kan ku xiga sida loo gubi lahaa ama raadi wax loogu furi lahaa ama habkii loo maxaan ku dhahaa baabi'in lahaa nooc ka mid a ama needle biopsy oo kale marka aad rabti inaad ka soo qaadid kan waa radiotherapy ay jaa galay waa gubitaan la gubaayo meesha oo ku dhaca kansarka waad gubaysaa oo raajo inaad ku furi ugu yaraanayaa habab kala duwan waa dhinac kasta inaad ka gubtaa mashiinkan waa ujeedaa inuu wareeganayo oo naaskii dhinac walba uu ka mari karo uu gubi karo ayuu mashiinkan uu sheegayaa waxaa jirta aada loo isticmaalay kemotherapy waa daawadaantan timaha buubaysa oo maxaan ku dhahaa aada dhib ah oo unugyada kale xataa dhib gaarsiisa kana waa hadda waxaa la gaaray in lasoo saaro daawooyin oo daawooyinkaasa lagu jiraa oo maxaan ku dhahaa in la hormarsiyo oo kemiyada la yareeyo tan la aado unug walba maxaan ku dhahaa in looga hortago kansar nooc kasta haado kan waa mamografiya waa naaska kan la saaro oo haweenka routine loo sameeyo wixii haween ee ka weyn konton ilaa iyo maxaan ku dhahaa todobaatan waa mar walba marayaan kan waa bone density lafaca maadaama uu ku faafo qalbkana lagu dhex gelinaya haddii lacala uu ku dhaco haweenka qalbkan ayaa fiirinaya caadi ahaan scan waa kan waa scan scanka wuxuu taraa asagana wuu ogaadaa mas inuu meesha yaallo ama inuu naasku wax isbedel ku jiraan tubadan kale dhinacaana waxaa lagu fiiriyaa isha caloosha iyo maxaan ku dhahaa lagu fiiriya kansar ayaga ku saabsan yahay marka nooca uu dhacayo tumarka mujeeda markuu tumar kansar uu ku dhaco haweenka naaska habka loo jaro isaga dhan in laga qaado meesha jaritaankii nooc ka mid ah waaye oo la gooyo oo la bixiyo inkastoo hadda waxaa jirto waa lagu bedelaa waxaa lagu gelinayaa silicon kan sida ay u dhisan tahay waay lymphanode aan ku sheegay waa kuwa cagaarka ah oo ilaaliya oo wada hubka haddii lasoo weerado ama dhibaata ay imaado hadhowna uu aadi karo kan waa calaamadaha lagu arki karo haddii aad aragtid naaskii oo isbedelay naaskii oo nabar kasoo baxay naaskii oo dhacaan madbadixinaya naaskii oo kor maxaan ku dhaha exema dhaawacaad aa ku aragtid waxyaabaha keeni karaa afka hore oo maxaan ku dhaha naaska oo dhacaan dhiig amamalax ama waxyaaba ka socdaan haddii aragti inaad kasi gabadhan waa angelina julia lahaa aktarad americana waxaa la arkay braka waa jean braka one braka two ayaa ka maqan hooyadeeda u dhimatay iyo habareerteeda saas daraadeed ja prevention ayaa waxaa las ixsanaysay labadan naasba waa laga jaray oo si aysan ugu dhicin ayay u samaysay soo waxaa soo galaayo genetikada waa muhiim naaska waxaa ku dhici kara laba nooc midkii aan ku dhahay carcinoma waa kaas kan kore wuu faafaa midna hoose aa ujeedid waa kan aan faafin meeshiisa ku ekaado oo u baahan in la eego oo la controolo ama la bixiyo kaas laakiin waa lasa wuxuu leeyahay darajooyin maraaxil darajooyin koowaad labaad laba centimeter oo kale wixii ka yar kan koowaad laba centimeter oo kale wixii oo usoo dhawaada kan labaad ilaa uu faafo limfanoodaha gaara qaybta saddexaad marka uu asaga dhan faafo oo galo ayaa qaybta afaraad stageka afaraad markaasoo markii asaga dhan oo jirka uu galay oo faafaayo meelaha uu tagaya waxay ka mid tahay maskaxda sambabka beerka jirka lafaha waxa ugu horey utago horta lafaha ugu daran meesha ugu horeysa utagana waa limfanodayaasha utagaa habkaanuna u yaalaa kaas gududana meesha yaalla tumarka ah naaska dhexdiisa uunu ka duwayaha waa ujeedaa marka sida uu u faafaayo waay markaan markii uu gacmaha ka baxo oo meel walba uu tago waay dhibka jiro badanaa
lama ogaado calaamada malaha nabar yaro iska meel isaga yaalo caadi ahaan markaasad markaad baartid oo aad gashid ayaad waxaa ogaanaysaa jaha inuu faafay qofkii ilan xanuun ma dareemayo xanuun ma aada uguma xirna kansarka tan ku xigta marka xanuun ma laha xanuunka waxyaabo kale ayaa keena oo naasaha ku dhaca way aad baa mahadsan tahay abshir barnaamijka dabcan inagoo dhanka kalena wacyigelin oo kale aan u dhigi karo goorma ama ay haweeneeda ama aan dhaha haweeneeda soomaaliyeed goormay cabsi ay gali kartaa waxan ama waxaan aad dareemaysaay ma kasarki naasaha ha waxaa jira haweenka waxaa lagula talayaa dhakhaatiirta oo qaabilsan gynecologist oo ama naasaha qaabilsan ayaga waxay kula talayaan in haweeneeda markii ay qabaysanayso ama masxuusha gasho ama markii ay seexato oo kale in ay taataabato ay fiiriso in wax nabar ah ay kusoo zaa'ideen iyada ayaa exam isku samaynayso soo nabar yar hadday dareento in marka ugu horeeya jibiga ay la xiriirto nabarkaas ay tiro asna wuxuu u diraayaa oo loo ogolyahay mammografiyadii baalkii la dhex gelinayo asaga laakiin mamadu uu qaldami karaa uusan wax maxaan ku dhahaa boqolkiiba boqol maaha laakiin ultrasound xataa waa laga bilaabi karaa oo waa la fiirin karayaa marka da-da oo konton ilaa iyo toddobaatan da-da aada ugu badan uu ku dhacaayo waa haweenka oo tan kalena haweenka aan dhalin oon caruur aan lahayn ayuu aada ugu badan yahay oo sida hadda ragga oo kale shaqaynayo howl qabanayo naaski aan qabanayno howlihii haweenka ku dhaca kansarka oo ugxanta asagana saas oo kale ama genetica ama ha noqoto waalidka ayagana kuwaasna aad ayuu macnaa ugu badan yahay waxaa jira geniska factoriska ah oo baraaka kawaan ku dhahayo waa geniyaal waa chromosomeska way ka maqanyinayo haweenka qaarkood hadii la ogoodo chromosomeka inuu maqan yahay waxaa roon sidii lagu sameeyay aktaradii in laga bixiyaba asoo imaanin way si kale haddaan u dhigno nabar kasta oo ku dhaca naasaha ma la qabi karaa cabsiya inuu xanuunkani yahay kansar qasab maaha nabar kasta oo ku dhaca naaska inuu noqdo ee kansar waxaa ku dhici kara wax la dhaha sisti ama meel biyo galeen oo xoob leh ayaa ku dhici kara waxaa ku dhici kara tibisha soomaali tibishada ku badan naaskan wuu ku dhici karaa waxaa ku dhici kara inflammation ku dhici kara oo xanuun leh oo reeb noqonayo oo mastitis loo yaqaano inflammationka oo naaska loo yaqaano waxyaaba fara badan oo kale fibrosi wax la dhahayaa jiro aan kansar ahayn laakiin xanuun leh oo ma fahantay soo waxyaaba fara badanaa jiro laakiin mar haddii aa faysalow xoogaa wax aad aragtid da-duna ay ku xiran tahay haweenkiina aysan dhalin aysan namaas siinin ha yaraysan xataa haday yar tahay waa in macnaha la baaraa oo la controlo way warbixin aan akhriyay maanta waxaan ka arkayay inay kala duwanaansha u dhexeeyo wadamada galbeedka iyo america iyo wadamada africa matalan kansarka ku dhaca gabadha joogta maraykanka ama uk joogta iyo ta africa joogtahay waxaa la ogaaday in afrikaanka wadamada marka uu ku dhaco inaanay kaba badbaadin xanuunkaas gaaraan haweenku maxaa sababta leedahay haweenka cadaanka ah ayuu aada ugu badan yahno caadi ahaan laakiin way la dagaalamaan oo daawooyin fara badan yaalo oo intaas controla lagu jiraa oo maxaan ku dhahaa mammografiyadan iyo daawooyinka isticmaalayaan waxyaabahaas way caabiyaan laakiin haweenka oo madowga ama afrikaanka markuu ku dhaco waxaa la arkay inay u dhintaan oo macnaha ay aada macnaha halisteeda ay u badan tahay miyay u nugul yihiin mise in xaqi daawaa dhici karto waxay dhahayaan lama garanayo laakiin waxaa dhici karta in genetically ha noqoto in daawaaan ha noqoto in baaritii oo ay ka dhahda ay noqoto in la sahartada inay noqoto waxyaaba fara badan inay u urursan yihiin ayaa dhici karta way abshir waxaad ka mid tahay dhakhtarada soomaaliyeed ee ka howlgala xaruntan caafimaad ee walking clinic ee ku taala magaalada london gaaraan xaafadda tottenham bulsho weyn badan oo soomaaliyeed baana degan wadankan ingiriiska marmar ma idinla kulmaa ma idin yimaadaan iyagoo ka cabanaya xanuunkan aan maanta ka hadlayn ha marmar may dhacaysaa inkastoo waxyaabaha qaarkood oo sacred professional ay tahay laakiin waxaa jirta naasi janan aan hadlaynaa waxaa loo gudbiyaa dadka howshan shaqo ku leh oo ka hortagayo waxaan kuu sheegay in kemiyada hadda la rabo in la yareeyo dhibaatooyinkeeda aada u badan marka waxaa la rabaa hormon therapy oo wax ah ama antibody in lagu jubo oo lagala hortago lagala dagaalamo
markaan fiirsanayna clipka ugu horeeyay waxa ugu horeeyay wuxuu gasaarayaan waa maraykanka ugu horeeyay adduunka ay saaran waa in dhacaan lagu daaweeyaa iyadoo kemoterapi oo antimiy qofka laga haatay waxyaabahaasi ayaa macnaha uu haddaynu inta ku hakino xagga haweenka xanuunkan wuxuu soo gaaray oo imika dabcan oo farakul ku haya oo sida la ogaaday sanadkii ilaa 350 qof oo raga inaa isaguna uu ku sii fidayo maxaa su-aal aad u wanaagsan faysal uu raggana maxaa u keenay kansarka naasaha ma waxaa jirto ragga markii ay qabaan prostate problem waxaa lagu dilaadaa weyn oo haweenka estrogen la dhaho oo bararsiiya bararka yaraynaya maxaan ku dhahaa ii sheege prostata ayaa ay prostatiya ayaa la daaweynaa laakiin waxaa la arkay side effectedii in uu usoo baxaya haya naas naas ayaa usoo baxaya naaska marka looguma taligina ragga dhacaankaas soo u taabanaya ayaa wuxuu u bedelayaa kansar tan labaadna faysalo annaga dhacaan yar oo kan haweenka ah uu nagu jiraa haddii beerka qofka uu mashaakil qabo oo ila meesha sunta safeyn lahayd waaye ama siriosi uu ku dhaco ururo oo yaraado hooshii loogu talo ma qabanayo histigristi jirkeena uu soo saara normal aan bedelmaynin waxaa u imaanaya janicomastia wax la dhaho asan saasuu ku imaan karaa daawooyin qaar ka mid ah oo ragga la siiyo ayaa iyagana waxay keeni karaan inuu sameysmo maas oo uu kansar uu ku dhaco markii ugu horeysa aan bilaabayay qaliin italyaaniga oo sanadka ugu horeyso qaliinka ugu horeeya lidhahay kaala soo gal maxaan ku dhaha tiyaatarka howlka a lagu dhahay nin ayaan waxaan ka qalinaa naas aniga markaas khibrad uma lahayn su-aashaas waana ka xishoonayna maalka weydiiyo ayaa naas laga qalaaya taas ugu horeysay aad ayaa la yaabay marka sababahaas ayaa keenaya aan kuu sheegay hormoonka prostata lagu daaweeyo liberka beerka oo dhibaato ku dhacdo daawooyin qaar kamid ah ayaa waxay u keenaya naas inuu usoo baxo kuwaasa hadhowna waxayna ka fogeyn lifestyleka ama cayilka oo isaguna qayb kaasu maaha aad iyo aad cayilka wuu ka qayb qaataa sababta cayilka uu qayb qaataa waxay tahay jirka markuu weyn yahay haweenka waxay soo daan dhacaan estrogen la dhaho estrogenka waxaa soo daaweynaya ovaryoyinka iyo ayaa soo daaya marka waxay isku dayayaan cadad in ku filan lasoo daayo oo aada u tiro badan cadada tirada badan meesha ugu oo macnaa ay ugu tegayaan ay taabanayaan uwa naaskii naashaas ayaa waxaa ku imaanayso in isbedel uu ku imaado daas sababta keenta cayilka inuu oo sii macnaa fududeeyo in kansarkan uu imaado wahaag doctor abshir aad ayaad mahadsan tahay barnaamijka dabcan la socotaan oo barnaamijka caafimaadka oo nucaawa ku qaada dhigayno guud ahaanba xanuunka kansarka gaar ahaan kansarka ku dhaca naasaha haweenka khadka telefoonku waa idiin furan yahay wixii su-aalaad qabtaanna doctorka waad soo weydiin kartaan wahaag haddaynu markaa kasoo sheekaynay qaabka iyo nooca uu yahay kahortag ma leeyahay aad iyo aad ayuu kahortag u leeyahay waxaa la ogaaday screening ama baarista oo loo ogolaaday kaas laftirkiis kahortag waa ilan waa dhaqsad ogaanaysaa haddii meesha nabar yar uu jiro oona ka hortegaysaa wixii la samayn lahaa qabanaysaa sekondly qofka waxaa in iscaateeyo exercise inuu sameeyo cuntada waxaa la ogaaday dufanka ka yimaado xayawaanka waxaa aada ugu fududyihiin ay fududeeyaan kansarada karanka naaska ha noqdo ama kan koolanka ku dhacaya marka dufanka oo animalka laga keena xayawaanka in laga ilaaliyo maxaan ku dhahaa haweenka tan kale oo ku dhacaya waxaa la arkay haweenka dheer dhaadheer uu ku badan yahay marka loo eega haweenka gaagaaban waa ila yaabaysaa lakin bugooda waxaa ku qoran ama ay sheegayaan in sal amio ay tahay ay ku xiranta metabolism habka ay u shaqaynayaan haweenka aana gursan ama aana caruur aan hayn halista way sii zaa-idaysaa ku badanaysaa iyo dhacaankii waa lasoo saaraya wuu taabanaya organkan waxaa logu talagalay in cunug lagu siiyo caana inuu sameeyo waa wixii mar walba waa loo imaanayaa caawadii bil walbay dhacaysaa dhacaankii waa lasoo saarayaa marka caawaday dhici rabto way bararayaan way ogyihin haweenka xoogaa xanuuna u imaanaya nervis ay noqonayaan taasoo dhan waxay kutusaysaa inuu hooshiisa qabsado marka waxyaabaha factor sigaarka dadka caba alcoholka all those factors oo dhan way ka wada qayb qaataan in badan baynu ka halkan xanuuno kala duwan aynu kusoo qaadanay waxaad moodaa in hal mar ama ay muuqata ay ka siman yihiin
daaweynta iyo ka hortagga xanuunada aynu soo sheegnay. Waxa markaa ka mid a lifestyle-ka ama qaabka nololeedka uu qofku u dhaqmo oo cayibka uu soo hoos galayo, markaa ma sileeday taasi si guuda uwada saamaysaa mar kasta? Dhammaan ha aada ayay u saamaysaa, xataa sokorta, cudurro kale, not cancer keliya, cudurro kale fara badan ayaa jira ay saamayso. Marka noloshan oo noqotay xoogaa degenaanta, baabuur la raacayo, fadhiga, TV-ga, PlayStation, adduunya wixii dhan waxaan kusoo baxnaa daaca Soomaali dawaad la xareeyaya, beer, dhaqaaq, socod, far badan ayaa jiray. Laakiin hadda cunugi PlayStation haysta waa cayilaya, hooyadii telefishin fiirsan, ninkii bas baabuur ku baxaya, socodsoo cuntada la cunayay iyo cuntada raashinka gubaysa waa dilitirnikii halaamaya. Waxaan abshir aad baad mahadsan tahay. Aan khadka siiyo daawadaha ugu horeeya haddii uu ku jiro, waa u suuragal weydiisa aan farsamayaqaanka hadda aan ka maqlayo farinta. Marka sidaan ka warqabno waddanka Ingiriiska, gaar ahaan haweenka marka la eego NHS-ka ama waaxda caafimaadka u qaabilsan waddankan, haweenka waxay soo dirtaa baaritaan saddexdii sanaba hal mar. Muxuu yahay kaasi? Waa screening, waa baaris, wixii haweenka gaara da'da 50 ilaa 70 inta u dhexeysa, maadaama aada ugu badan yahay. Ku xisaabtan wuxuu haweenka dhaqsi menopause gala ama ka gooda caadada, dhaqsi ka gooda, halistooda waa badan tahay, waa in la controlaa soosan ugu dhicin. Tan kale gabdhaha oo yaraantooda ilen oo dhaqsi u imaada kusoo degdegta caadada iyadoo aad u yar ku dhaha, ayagana waa khatari ku jiraan. Marka saas daraadeed ayaa aad loo kontaroolaa oo la jagarayaa, waxaa lagula jiraa dagaal aan aqli galaynin. Taas ayaa waxay yaraynaysaa, inkastoo aad ii sheegtay inay sii labalaabmi doonaan sanooyinka soo socdo, dadka uu ku dhici doono kansarka, haddana dagaal aad u weynaa lagula jiraa. Way, waxaa laga yaabaa haweenka Soomaaliyeed inaanay ku baraarugsanayn baaritaankan hadda smear testiga oo kale. Markaa maxaad tala ahaan siin lahayd? Smear testa smear test waa dheecaan laga qaadayo hoos sirfikaha oo asagana kansar kale waayo oo aad u tiro badan, babiloma virus oo keenayo. Inkastoo hadda waxaa lasoo saaray vaccination, mafahante uu aad u wanaagsan, because kansarkaas dhaqsaa laga hortegi karaa oo ku dhacay sirfika oo afka hore oo ilbagaleynka. Waa loo soo diraa, waa laga baaraa, aaday muhiim u tahay inay sameeyaan. Haddii kale kansarka markuu aad u xumaado ayaa uu faafayaa hoodhuna, markuu meesha qabsado meesha dhan inuu isku furanta noqonaysaa, saxaradii maceshan karo, kaadidii, adduunkii dhan isku furmaay, lafuhuna u gudba. Hadda maasta way aasiya bal daawadaha ugu horeeya haddii khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hayay walaal, kusoo dhaw barnaamijka caafimaadka, waa la socday somaa? Haa, waa la socday walaalo. Hayay, adoo magaca ku bilaabay maxaad doctorka weydiinahay? Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham. Hayay. Uma Najib baa la yiraahdaa. Hayay. Walaal, waxaan doctorka su'aalayaa, 8 da'daydu hadda waa 65 sano. Hayay. waa ku maqlaya walaal, si fiican waa ku maqlayna. Haye, marka 82 baan ilmo dhalay. Markaan 14 cisho joogay ayaa naasku i bararay, nabar weyn oo 2 falaariyoodnaba iga soo baxay. Markaa Soomaaliyaan joogay, dhakhtar baan u tegay. Dhakhtarkii intuu jeexay nabarkii uu baal yaroo neerafuuma la oran jiray madoobay oo balaagaa buu i marmariyey. Adigu waxaan xanuunsanaa muddo 2 bilooda. Qur-aan baan isku akhriyay markii dambe, Ilaahay subxaana wa tacaala waan la maaday. Kabacdi waan umulay 2 jeer oo kale, mar walba wii xanuuni jiray. Waana 82. Hadda wuxuu igu reebay marmar baa maasku xanuunayaa oo kuuskuus buu yeelanayaa. Biyo yaroo kulul iyo hadda markaan ku dhaqalama baan ku mayrmayra ama wax yaroo kulul baan saarsaaraa koobka anshaha ku cadday oo kale. Waan biskoodaa alxamdu, waan iska ladnaada, wax kaara iguma hayo. Laakiin marmar markaan xirto baalkan dumarku xirto, kayshaniga la yidhaahda oo naasaha ku celiyaa,
ayaa xoogaa iyo ku xanuunsaday haddii uu xiriir ugu yahay marka doctorka muxuu yahay waxaasi way su-aal aad u wanaagsan waaye faysal waxaan ku dhahay marka haweenka ay dhalaan inuu xanuuno xoogaa waa wax normal ah tan kale maxaan ku dhahaa calaamadaha iyo waxyaalaha sheegaysa kansar maaha completely ayada kansar maaha xanuunu ma laha kansar badanaa nabarka hadduu soo noqnoqona in la jegare la ilaaliyo ayuu baaweynaa dhashay hormoonkii wixii hawsha way qabsadeen soo ayada waxaa dhici karta in inflammation uu kusoo noqonayo ama fibrosi wax laha adaan kuu sheegay inuu qabanayo ama mastit ama inflammation yar inuu naaska uu ku dhacayo marmar ayay noqonaysaa marka kaasna inay xoogaa la jeegareeyo oo GP-ga u sheegto oo mammografiya iyo axas la eego ayay u baahan tahay marka waan jeclahay in umma najiib ay jawaabta doctorka ay ku qanacday haddii khadka xiga ku jiro halo asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal walaal soo dhow maasha allah waa ku salaamnay nagu nahaye walaalo dhakhtarka waxaan weydiin lahay waxaa layga helay fat liver kaas dhakhtarka maxaa lagu sameyn karaa ma weydiin lahay fatty liver walaal su-aashaan waa ka baxsan tahay laakiin waa kaaga jawaaba waxaa la arkay daawada maacid waay ya meeqa sanaa jirtaa qiyaastii konton iyo labo sokor maa qabtaa may walaal kolesteroolna may fatimin diga waa kaimiya ya fatimin diga lama fiican yahay marna waa dhacaan mar waa fiican yahay waa iska garag kartaa meesha la joogo marna waa dhacaan marna waa fiican yahay wax balanshi ma jiraan laakiin markuu dhaco daawooyin lagu soo kaba faysal fatty liverka waxaa la arkay researchka ugu dambeeya in vitamin d low fatty liverka uu ka hoos garayo soo qofka ma aha sababta keliya laakiin in asaga laftirkiisa xoogi la saaro waay fatty liver uu keenayaa tan kale fatty liverka cuntada inay ilaaliso waxyaalaha dufanka leh waxyaalaha qaarkood oo keeni kara sii kordhin kara sokorta iyo waxyaalaha qaarkood in xoogaa qofka uu yare diet inay gasho ayaa controlna ay wado vitamin dgana kore usoo qaado fatty liver caadi ah khafiifa wax weyn ma dhibaayo laakiin hadduu uu sii aad wax u galo ayuu khatartiisa leeyahay waxaan jeclahay daawadayaal inaad barnaamijka aanu kusoo koobno mawduuca ku saabsan kansarka ku dhaca haweenka waa mawduuc aad u ballaaran inaan uga faa'iidina ayaan jeclahay marka su-aalaha dabcan intaas ayaad kusoo koobaysaan way khadka xiga haddii uu ku jiro halo asalaamu calaykum calaykum asalaam haye walaal soo dhow calaykum asalaam walaal haye hooyo soomaaliyeed baana haye mar walba waxa ay xanuuna naaska mar walba wuxuu iga xanuunaa ibtaa waxay ku carabtaa naaska marka ilaa aan muxuu ahaa shanleeyo oo saas gacanta ku dhaho mar walba wuu ixanuunaa markii aan TB-ga u sheego aan ku iri naaska ay xanuunaya TB-ga wuxuu ii diray meesha dhakhtarku ii diray dhakhtarkuna waxay dhaheen waxuu maqasid mar walbana wuu ixanuunaayo ibtiisa waxay ku carabaysaa naaska ma mid baa mise labadaba ya labada maya mise hal waa mid keliya mid keliya ha marka ma isbedelaa gaduud red waxaas ma noqdaa mu noqda lakiin wax isbedela weyn kuma arka laakiin wuu igu ibtaa ku carabtay xanuunka ma seexan karo marka ha okay caruur ma leedahay caruur badan baan dhalay ha okay mar haddii qof horta calaamada way dhici kartaa inuu ku dhaco lakiin qofka hadduu jaa caruur dhalay xanuunna waad mar walba tan ku celcelinayn xanuunka ma aha wax lagu garto kansar wuu aamusan yahay wuu ku dilayaa tartiib uu faafaa infan labada noocaan kuu sheegay minuusa ma faafaa midna uu faafaan ku dhahay soo kan wuxuu noqon kartaa calaamad caana jidka ay marayaan oo xirma xanuun badanuu leeyahay marka kaas u baahan tahay investigation xoogaa yar mammografiya la saaray wax ma qabto marka inay la dagaalanto ay qaaqaadato kaniiniyaasha xanuunka ah ayaan kula talin lahaa oo mar walbana is ilaaliso way aad baa maadsan tahay khadka xiga halo asalaamu calaykum haye walaal inkastoo codkaaguna aad noogu yari hadu magacaa ku bilaabaya hooyo soomaaliyeed baa halo dagsta halaysta haye marka waxaan weydiinayaa su-aal ka baxsan su-aashaas walaal inaaiga yeeshay walaal waxaan jeclahay adigoo adna iga raalliya khadka telefoonkuna aad noogu badan in aan fursadda siino daawadayaasha ku kooban kansarka naasaha ku dhaca
أن سورجل إنتلك بي أن أي لا ده أن حنوم كان قف أو كدعه هؤلاء كدعه أهل ولا لا قالوا أي كبكسته وندي بقصون لكم أن هدي إير لايجارو سداسا لايجارو أن قول مين أي لايجارا يا لخسي هدي لا هلا لخسي الله حلينا يا لكن مركو ده أي لب إمامنا يا فيصلوا مش أقوله هذا يا كان إنفاسي بها ولا فا قف كبو حكوم إمامنا دبر كاي حنوناي كوفن مانا ناس تاس أي مشكلة ده وقول نجستا أو بارتام واي أن خدك حيك حلو السلام عليكم السلام عليكم والله ورا السودو والد السلام عادي يا دكتور كبار ما شاء الله هي أن موضوع والله سعتك كسب سيء سمعة هي ورا محب دكتور كويتين أنا مكاد فرصة ذاك في هذه السنة والله لو حويتين يا ناس يا أي قطة بحام بروين هاي marka walaay baare sanad hore wala halaydi tushu weeyaan minna waatis aan marka hadana darad balay degreey wal ristoolkii mustaab bixin marka waan weydiin laha dhaqtarka bal waxa in maxaa baxay nabo waxa jaraa baad mar kale aan dhaqtar u soo celiso tushu bay ku gudbay dahna tushu ha ايس من نواسيس مركا ودور مج اوكي وا مركا مكوشة لما في بروسي يا مدع يحبكو براقة مجرى يا ولا ديال مزيقة اما واحا عادي ها اوكي وا تيشو كليا تيشو وا محنكو لها in hubinta maasku ka sameysan yahay mid kamida ayaa tiisho la fibro ayaa ugu badan kaasna kan sara ma aha in hadii kaas laga helay in indhaha lagu hayo leway laakiin kan sara ma aha kaas waxaanu noocay kuwan xamuud hadaa aniga aad ka leeyne oo ku dhaca naasaha aanihi tiisho gaas isbedelo TB shidi inflammation in mastitis ke السلام عليكم السلام ورا الوقت تلفونك حاضر على ام اسماء ويا الحربي انا دكتور كويتي ان حد كور على الحاله اللي قاعده اسمير تشتيغا ان الدكتور كور صح مركا دكتورك مركي جوابت ان سو تري لاوي غدود وحي دهن كلير متي كلير متي مركا مرلبات ها يو ار اب نورمالتي احنا زين ده وانا وهي هذه مرلبات اللي قاعده صح waxay dhisay sabax sanad ka baxday loo waad marka waxaan rinaa weydiiyo qof qabto smear testiga aniga laga helay kansar oo kale hormayaan karaan ana smear testiga hore laga qaaday clear ma ahayn waxay raadin fursad kale ku siinayna saddex sano soo socota su'aashu markaa waxay tahay iyo macna qof saal loo hubin haweeney uu ma qaadi kartaa mararka qaarkood ayaa waxa jirto ee immunity baas in ay hor u socoto ama in meesha ku istaagto soo wax walba dhici kara faktorada keenay isbeddelka dhaxanadi ay ku xiran tahay qofka baadis ku xiran tahay nabaas ay ku xiran tahay waxyaabo badan ku xiran tahay soo waxa ku xiran tahay marka condition aad u farabadan qabsan karaa laakiin waan ku eedisa smear test sanadka marka la gaaro kii kale sadex sano ah in ku eedis way khadka xiga halaw salaam alaykum alaykum salaam hayo rasuul halaw هيا دكتور وكوش ترى خد كت ستة سدوش تم عدد كلام هاي تن بدل شو رمسة تصنع هاي رمسة واي أنا بس دابني إن تي في جا خد كت رفق نواس شو دكتور كويدي شاشة شاشة ما كوش رمسة كوش رمسة كبحة وها كبحة ولا لا كوش را موضوع أنا رمسة أطلع مركا دكتور كروك مقليا كيف هاي سفر صدام مركا هاي إن شاء الله waa kuma qaray walaal studio weedii weedii walaal shaasha soo daa ha walaal waxa rabayna weedii dhaqtarka mar walba oo la sahayo suma yar ba ku jira haddana xanuun baan dareemayaa oo dhawarka iyo lawyadaya mustaqbalka qofran soo ilaa kale ilaahay muddo inta leh kubta tusala يا بس مره بدخل واحد صدق اللي ما قصدي كده اوكي عريل مع ناس اذا ما هي هذا صدح سنه انه ناس ما فيني صدح سنه المره عمقه يقول صدح سنه
soo way soo noqnoqdaan kuwa siyaasameysmaha ugu baabaa way soo noqnoqdaan miya way xanuunaan wax yani marka dhaqtarka isagana waxaa qabsigma lahaabuu leeyahay adanaa dhabar xanuunayaba igu darnay habadana xanuunka oo dhabarka iyo xoogaa wuu aadaya gadaal wuu aadaa laakiin haddii uu jiro kansar ama wuxu jiro maadaama dhakhtarka loo gudbiyo hooy ka sheegi lahaayeen soo waxay dhici karto waxyaabahan milkiga caanay jidkii marayay inflammation maaskii ku dhacay waxyaabahaas qaarkood waay haddii uu serious yahay oo inflammation aad bay xanuun yahay marka antibiyootik aa loogu talagalaa jiro oo la siinayo maya hadda adduna maya maadaama la eegayo mar walba oo la controlayo wadankana saan ku sheegay aad ayay xoogga loo saaray in laga hortago way ana khadka xiga halow salaamu calaykum haa calaykum asalaam hayo walaal soo dhow walaalow dhakhtarka waxaan weydiin lahaa adigoo raalliya in laiga tuwaada rabaa gabar yaroon dhalayo gabdhahan 19 jirka abaa gabadhii waxaa laga hayaa caloosha laga hayaa marka way matagaysaa cunto ma cuni karto way weyaraysaa way diidaysaa waxala waxaan sameeya ma garanhayo marka dhakhtarku inay caawiyaan rabaa bendiska bendiska laga hayaa abendiska abendis fiiri abendigiska ba ahaa abendigis waa inflammation ku dhaco colonka dhinaciisa qayb ka mid ah waa qalinaa lagu sameeyaa ma soconaa wax duration oo weyn oo meel ma jiro waa urgensa loo qalaa haddii inflammation uu ku dhaco ama infection uu ku dhaco abendicitis lagu magacaabaa soo kaas baa caloosha oo boga la qabanaya ama maantagayso cuntada ka go-ayso waxaas gastritaha ka raadiso helicobacter jelibska laa caloosha laga fiiriyo daawooyinka loogu talagala halsii maadaama 19 jir ay tahay ee abendigiska dhakhaatiirta dhaqsiin helayaan 6 saac gudaheed waa la qalaa way aad baad mahadsan tahay doctor abshir weli waxaan ku kordajinaa barnaamijkii caafimaadka oo ku saabsan kansarka naasaha ku dhaca doctorkuna diyaar buu idin yahay wixii su-aalaha ku saabsan su-aasha ama daawada xigaadii oo khadka telefoonka ku jira halo asalaamu calaykum calaykum assalaam walaal soo dhowo adoo su-aalaha kusoo koobaya mawduuca maxaad weydiin lahaa doctorka walaal doctorka waxaan weydiin lahaa naas bay xanuunan markasta markaa ayaa dirdhaxaasa test bay iga qaadeen waxay igu yidhaheen markii hore waanu ka shakisanahay naaftaada dabadeedna waxay saareen mar kombyuutarkii wixii bay mariyeen marka way iga yaro shakisiyeen markaa waxay yidhaheen haddana tishow waxa la yidhaaho ayay wixii noqday markaa haddana naaskaygu habeenada qaar baanan kaarka seexan markasta way kaara wixiga hayana ma garanayo intaa xabata soodiya saliid iyo waxbaan marmarinaya habeen oo dhan inta badan gabadha hadaa ayada isku sii waayo waxaa lagu maa tisho waa fibrocystic ma fahantay waa tisho oo connective tisho lahaa oo sameysma ayaa kaas ayaa u keena xanuunka tirada badan ay ku dhacaya soo wax oo maxaan ku dhahaa soo noqnoqonayo oo xanuunkaas keliya leh laakiin indhaha in lagu hayo waaye ma aha kansar de haweenkii qaarkood sa inta badan xanuun ayba ka seexan lahen habeenkii oo doctor markay tagaan gbga dhakhtaradii markay tagaanna laleeyay waxuma qabtid soo weli xanuunka iyo dhibaatada meeshii ma taagna maxaa dadkaas ugaa tal atiin lahayd kuwaas oo kale for example haddii uu yahay maadaama aan soo tirina muraay gabadha markuu caado ay ku dhacdo ayar marka caado qabto haweenka caadahan u xanuunaa markii ay dhasho markaas kabaad xoogaa wuu xanuunaa markuu infection uu ku dhaco mastitis wuu xanuunaa markii caanaha jidkay soo maraan ku xirmo wuu xanuunaa maxaan ku dhaa tbsh hadduu ku dhacdo wuu xanuunaa fibrochisticad hadda ay ka wada cadaanaa hadduu ku dhaco wuu xanuunaa kuwaasoo dhan kansar maaha waa marka ay la imaadaan daawooyinkii cleaning nadaafadii antibiyootik qaar ka mid ah in la siiyo waxyaabaha qaarkood le loogu dadaalaa ee markaas loogama shakisana tan ugu dana waxa waaye kansarka ma hadlo marka haddiiba baaritaanadaas kansar ay dhakhaatiirta ay ogaadaan markaa dabcan iyaga markaa actionkii looga baahnaa loo qaadaaya markay arkaan inay wax sambil yihiin wax bankilar ha noqoto ayay siinaya say ku seexan karto waxaan oo soo noqnoqonaayo si specialistigii oo naaska ahaa in markaasayti ay la xiriiraan mararka qaarkood xataa waxaas dhici karto inuu renewal ugu sameeyo qaybta haddii zaa-id ay kuusan tahay ka bixiyo way khadka xiga haddii ku jiro halo asalaamu calaykum halo halo way waa ka kooy waxaan jeclahay su-aal ku saabsan mawduucan inaan ku weydiiyo goorma la gelin karaa ama removable totally laga saari karaa stage four
markii stage 4 la gaaro ee uu faafaya kaas ina bixisid waa absolutely waan ina ka dabar gashaa unugyadii faafay so that's why chemotherapy wa loo baro hello salaam alaykum hello okay dawa way wala ma ku jirtaa qadka telefoonka aad magaca ku bilaabaya mowduucna la soo taasana والله ومكانك يا ولد. هكذا يبي سؤال معاك انت. كانوا هكا الناس كانوا حنونه. ايه. كانوا حنونه. وحبيت بعد كده تذكر بحبك كيف كان. ايه. عندي بحبك كيف كان. ها. اوكي هاي. أنا بمر كوني يستعجل مرك برا كوعدة جاية كلام ديك بفرست بس دكتور ما نوته كان مرك شا دكتور كوني وحكمه بس كسر سارك إيه بعد ذيك تبوي راناتي هذا دكتور من بعض تجي جينيكولوجي إيه هو يسوي كلاجي إيه حف إيه وانا كمان بدك أبي من غير شو جات الريحان والناس كي أبي كي بتصور كل حيف. صح. بدك كده سامو جوري بعدها نكتب على طرف ويرد بقدر أوري لك. وناس كل شيء ما نايا. واي. كده أبي نور بنتار ونور بن نور بن يشتري ونور جوان تلوان نجي إلى الناس كن وتصدق سنة كتير يكذبنا. مركو حنونا مر تويتو. كثيرك تلها بالكهر بيان تخترتك حنون بس يجيبوا مرموط بحنونة ها مركان تخترتك وطاق بس تخترت حنونة بعد يجنوا بطنجر اوكي مركو عودة نفعل تعرف طاق ما مترف كما تعرف كرنا سوني بعض بايغا كبارينا ها سوني جبايا تعرف مركة waxa ay gaar ka weeyeen waxaa kisoo socota waxaanu maanaas markii aad aad kaas waan marnaa asoo okay walaal maxaan ku dhahaa jub markay meel gaarto saatiqaanid dhig ayaa nabaraa dhiga furmay ama taamay dhahan dhiga meesha fadhiisanaaya ama taamahaas marka nabaro inflammation qaada oo ku soo noqonaya marka caado maanaas in xanuuno kaas qaar ka mid ah haweenka waa iska normal xanuun yar ah way seenay dulqaato ah hadii maxaan ku dhahaa mar kale uu soo noqonayo waxa aan iskaan caadi ah ayaa la sameynayaa hadii anatomy meesha fadhiyo waxa wanaagsan in laga bixiyo maadaama soo noqonayo uu leeyahay incision yar in nucleation wax la dhahay jiro asaga dhan lama goynayo dalal yar la sameynayaa meesha loogu taga kaas qaybtaas yar la soo fujinaya lama dareemayo waxa looga baqayaa isku waayay state quraan quraan soo qaybtaas laga bixinayo anatomy oo wasaqda oo meesha soo infection ku soo koray halkaas ku filan وهكذا وحن جعلها هي بين كل الكابينة إسكا غاطو مركي حنون وغبت واي أن كبه كبه دي برنامج كي نكوشرنا أن موضوع عنا دلعون فا موضوع كسابسا كسر كاكودعا أن هاوينكا تلقود محد حين لهايد محد سين لهايد ان هوانك سبيشال هرتا رجو مره بو كفي عين رونتي مارك الله الله وباليس عاف ما عادي عادي واذان ومحش وضان ودك بدال رجو واحد واحد غرسلا وحي غرستين ودو غرسان عيان ان هادنا اني دادالان قبدا داي اوكالي ديس اسمير تستوان سميين هادنا وان سوغايا ساس اوكالي هوانك غاري كنتن الا ايه تضباطن حق اوليهين ماموغراف اني جي بيغا ويدستان كهرتغان لجاقر haweenka aan guursan xogaa baad ku daaday ama gabaal ka dhalay oo daaheen ayaga soo kale iska jeegarayaan naaska ay marba ay kontrolaan ayaan ku dhiirigelin inaan laga xishoomin oo loo sheego haddii xanuun hayo tan kale mararka qaar kood calaamadaha xanuunka ah waxa aad ugu badan ma aha kansar xanuun kale ayaa aad ugu badan
وهكذا هذه الرياض مهتم تهيدا وضيّر كسوعة هذا الدكتور أبشر عبد الله مصور أو كم إذا اخترّ الصومالي ذلك هو الجلا حرون عارف ما ذوق تلا مقالة لندن قارن حافظ توتنهام وحرون تلقو مقعب ووكن كلينيك إستجد جد خطير تكلأ فرها بدن لأسي دكتور تدا نقول قيّب قاتها برنامج كان عارف ما ذك هذه هذا ينقم هذا إعلانية صارها برنامج هو أنا قافيس العالم يعدن ككاميرا دا يوقف مقالدا قرحة بدن لأنه سوديارين ومحمد عداوة أنت عندك كل مدونة برنامج من ملا من الدمان تيو حاند كل عفنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.